dhulku gacanta dawladda ha ku soo noqdo ama magaalaha noqdo ama miyiga noqdo halka joojo tuulooyinkan qabiilka ku dhisan ee qabiilka lagu dhisayo xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa doodoodii kaga hadlay tuulooyinka iyo sidoo kale degmooyinka soo badanaya taasi oo ay ku sababeeyeen inay yihiin deegaameysiga cusub ee ka jira dalka taasi oo dhibaato ku haysa dadka xoolo dhaqatada xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyeen arrimaha si dawladda looga dambeeyo waa kuwan xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodaas maamusha dhulka ana imiga gacanta ugu jirine ciid kale ay ciid maamulayaan marka dawladdu haku gacanta waa inay bacdamay dawladdi tahay Soomaaliland ee loo igmaday ee mas'uulka ka ahayd dhulku waa mas'uuliyadeedu ku jiraa iyo soo hoos galayay mas'uuliyadeed ha gudato waa qodobka koobaad oo dhulka dawladdu ha maamusho kaas waa qodob qodobka labaad ha qorsheysa dawladdu dhulka halkii beer noqonaysa iyo halkii magaalo noqonaysa iyo halkii daaq noqonaysaba oo taana qorshaha dawladda loo daba fariisto oo iyada dawladda mas'uuliyadeedii leh ha gudato oo hay'adaha mandate-ka u haysta di hawshooda ha qabsadaan taasuna waa qodobka labaad qodobka saddexaad hal joojo tuulooyinkan qabiilka ku dhisan ee qabiilka lagu dhisayo waa isugu faanka waayo jifiyooyinkii hoose ee maktab booda bixinayay baa tuulooyinkii ku kala baxay iyagoon maktab ku kala bixin ayay tuulooyinku ku kala baxeen oo laf waliba ay tuulo gaar ah samaysatay taasuna waa tafawudada keentay ee xaalufka keentay ee nidaam xumada keentay haddaad hawdka u baxdo ama meelaha miyiga tagto waxaad arkaysaa kun wado isbarbar qaadaya iyo boqolaal gawaadhi oo nooc kastaba leh oo mid walba wada haysto gaarigaasi reer buu tegaya meeshaasi tuulo maaha waa meel bac laga sameeyo oo ay gabar ba haysataa waxay ku iibinaysaa shaah iyo jaad gaariga jaadka tegaya kii waxaa tegaya reer u socday deetana waxay u noqotay waddankuba boqol mitir haddaad socoto hal kiilomitir haddaad socoto waxaad ku tegaysaa maqaaxi berigii hore qof markuu lugeeyo dee tuulo buu beegsan jiray ama meel buu beegsan jiray maanta haraadina maysid shaahna waaye maysid meel aad u hoyta maysan meel waliba waa magaalo xoolihii la foofin jirayna ma jiraan oo xoolihii wax yarba ka soo haray oo dhulkii markii la ooday waa la dabray xoolihii wixii geel ahaa yaa lagu dabrayin meeshii yare marka reeruhu meel abaar ka dhacay meel kale degaan maqaayada laga furay baa tuulo laga dhigay imaka oo dadku ka dhigaan ninka markaa degayna waa lagu magacaabaa waxaa loo baahan yahay tuulada ninkaasi degay ee uu maalmaha shaaha ku kariyey in dawladdu ka war hayso meel wal oo laga dhiso maqaayadi yarba oo cidda ku shaqali loo soo sheego la ilaaliyo si meesha reeruhu u degeen dee ay noqoto dhul daaqsimeed ama dhul waayo tuuladu waxay keentaa in meesha aagga ku dhow dhimi abaar noqdaan ama ay nabaad guuraan marka tuulooyinku imika inay badan yihiin waa la ogyahay oo meel walba ay tuulo ka laga sameeyey laakiin waxaasoo dhan dee waxa ku shaqale ama awoodaheeda la dawladda qodobkan kororka tuulooyinka maxaa sababaya waxa sababaya waxa weeye baloorkii magaalada ama magaalooyinka ayaa miyi u baxay kolkii dadkii dhulkii ku hurdameen oo laan loodhiskii uu batay oo bulshuwaaseeday ka dilaacday laan loodhis oo dhulka ah ayaa dadkii reer miyigeena waxay yidhaahdeen dee annaguna nimba meel buu xidhay taana waxay keenaysaa dhulkii baa faraha dawladda ka baxay waayo haddaanu
qofka muwaadinkii marka uu arji qorto ee dawladda hoose uu u geeyo ee uu yiraahdo meel baan doonayaa aan guri ka dhisto aanu meel ba helin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkuna muwaadiniinta waddanka ku dhaqanayna ama ha weynaado ama ha yaraadee waa inay dhul helaan. Xooluhuna waa inay dhulkii ay daaqayeen helaan. Beerahana dhulkii loo qoondeeyey waa inuu wax soo saar loo sameeyo, maaha ninku inuu meel iska xidho. Waxaan odhan lahaa dowladda, dee haddii aan dhulkii aanay waxba ka qabanayn miyi iyo magaalo, dee badda ayaanala ku qabsan oo baloorku baddana gaadhayna, dee badda haddaba ciidankana hanaloo xoojiyo badda intaa baddana la baro baloor laga dhigin. Gabadhii waxaan ku soo gabagabaynayaa adeer amuurahani sida hal yeelo dowladdu sida ha yeeshto uga socon mayso. Qayb baan ka nahay inaguba dowladda fulintu ha lahaata hawshaas, laakiin dowladdu waxa aan hadlayna anugu waxaan aaminsanahay inaan waxba ka qaban karina talo loo baahan yahay in laga yeesho oday guurta iyo xukuumadba laga qayb galo oo warqaabkee sidee loo noolaanaya la yidhaaho sida lagu noolaan maayo. Mar Cali Dacale Cumar Shabash, telefishinka bulsho magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.